magacaygu waa cabdisalaam xadaabdi waxaan ahay senior architect dhigta jaamacadda hargeysa kulliyadda ama faculty of architecture and urban planning waxaan murata.com ka iibsaday laptop asus rog strike gamina laptopka oo iminka muddo 30 maalmood aan hayay oon isticmaalayay muddada 30 maalmood waxa ay ku guuleystay waxa ka mid ah in project aan final project-kayga aan gudbinayay inaan si fiican oo degdeg ah ugu qabtay sidoo kale laptopku wuxuu qaadi karaa programo fara badan sida programmada engineer-ku isticmaalaya Lumium-ki, Figma-gi, SketchUp-ki, Archicad-ki, AutoCAD-ki oo dhammaan version-yada 21 ka ah. Haddii noqoto xagga render-ka kale, render-kiisu aad iyo aad buu fiican yahay. Waxay qaadanaysaa sickness bay qaadanaysaa inuu Figma-ga iyo Lumium-ka final project render finalize la qaado. Speed-kiisu aad buu sareeyaa. Wuxuu leeyahay double fan weeyaan, waa laptop double fan oo si degdeg ah u soo wajinaya ama frequency-kiisu aad u sareeyo. Specification-ka laptop-ka hadii aan sheego, laptop-ku waa Asus ROG Strike G15, model-kiisu waa 2020, laptop-nadii soo baxay. Graphics-kiisu waa 6GB RTX 2060. SSD-giisu waa 512GB, RAM-kiisu waa 16GB. Waa laptop portable oo weight-kiisu yahay 2.56 kg. Waa laptop aan ardaygu qaadan karo oo la tagi karo jaamacadiisa iyo xafiisyada ugu shaqo tagay qof. Qof kasta oo daneynaya ama arday kasta oo jaamacadeed oo kulliyadda engineering ka dhiganaya xiiseynaya inuu laptop kan oo kale dalbado. Wuxuu ka dalban karaa murata.com soo ku dalban karaa qaab online ama toosba xafiisyada murata u tagi karaa. Laptop kan lagu keenayo muddo wiik gudaha kaasoo looga dalbaday dalka dibadiisa.